wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa si adag uga hadlay hubka maanta ay ciidamada dawladda ku soo bandhigeen hotelka Ilid ee magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo sidoo kale ah milkiilaha Ilid Hotel ayaa xadgudub ku tilmaamay ciidamada dawladda ee ku sugan hotelkiisa, kaasoo uu sheegay in maalintii saddexaad ay si awood ah ku haystaan ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya. qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in ciidamo hubeysan ay si sharci darro ah ugu sugan yihiin gudaha hotelka, isla markaana ay burburiyeen qaybo ka mid ah dhismaha hotelka. waxa uu sidoo kale ku eedeeyay ciidamada inay bilqaysteen hanti taallay gudaha hotelka, isagoo xusay in faahfaahinta hantida maqan la shaacin doono maalmaha soo socda. Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa intaa ku daray in gudaha hotelka lagu daabulay hub culus, isagoo ku andacooday in ujeedadu tahay in sawirro looga qaado laguna eedeeyo hotelka si loo sumcad xumeeyo goobtiisa ganacsi. waxaan bulshada Soomaaliyeed u cadeynayaa in hubka yaalla hotelka uu yahay hub fudud oo loogu talagalay sugidda amniga hotelka iyo badqabka shacabka booqda, ayuu yiri wasiirkii hore ee amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur. hadalka Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa imaanaya xilli dawladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta gudaha hotelka Ilid ku soo bandhigtay hub ay sheegtay inuu leeyahay milkiilaha hotelka Cabdullaahi Maxamed Nuur.